كدب يدو مالميه يقدم بيه دادوينها كردقان ديغان ندا حدود سومالي لان يتو بيه سيوين وقع بنيين غرغرو حالكاسي وحي يلا سوغار سيسنا مركان قار كميدا دان يرادا كردقان حالكاسي كود دلي ايا وحا تلسكا قودة عيدان كبوليس كسومالي لان او ويهليو وزيركا وزاردا عرماها قودها سومالي لان محمد كاهن احمد يتليا كحقان كعيدان كبوليس كسومالي لان سرية يقوتو عبد الرحمن ليبان فوحلي ay soo bandhigeen mid kamid kamida gorgorkaasi dadka waxyeelada halkaas ku soo gaarsiinayay oo isagu dhaawac soo gaarsiisay isla markaana markii dambe uu dilay aniga lagu magacaabo maxamuud cawil cali oo isagu ku nool deegaanka oog oo ka tirsan gobolka asraar hadaba waxa uu ninkaasi lagu magacaabo maxamuud cawil cali uu ka warramaya sidii u dhaceen weerarkaasi uu ku soo weeraray gorgorkaasi iyo sidoo u dilay waa kan hadalkiisii oog iyo buu dhaxayaa badweyn waa dhaxdooda weeye halka meherada yar baan ku haysto dabadeedana subaxii abaar 8 iyo barkii markay ahayd meelaha ayaan sidaxaba soo guro kabacdi waxaan dareemay guux wadooyinkaan eegay dabadeedana wax baabuur oo soo socda waan arki waayay markaa hawada markii aan eegay waxaan arkay bahalo soo degaya oo dhowr iyo 12 midha oo igu soo degaya baan arkay oo lugaha iyo afka soo laalaadinaya dabadeed mid ka mid ah ayaa markaa hoosh igu soo degay qori baan shitay meel buu igu tiirsanaa kabacdi waxaan markaa daa'an isiri bahalkani waa wixii dadka cunu jiray xagga qorigii u kaba dabadeed qorigii intaana gaarin ayuu markaa wuxuu igu bilaabay baalashii igu bilaabay dhirbaaxu igu waalay dabadeedana anigoo yar sirin sirqaysan ayaan markaa qorigii gaaray qorigii markaan gacanta midigta la haleelay ayuu halkaa labada garab iskeekay taagay dabadeed markuu labada garab iskeekay taagay ayaan markaa gacantaa bidixda halkaa maaragtay cudhaa luqunta ayaan ku qabtay marka waxaan iska ilaaliyey oo aan isiri dee afkan dheer yaanu ma garanaysaa ee maskaxda kaaga daloolin dabeed xoogaa markaa way soo gaaday oo halkaa ma garanaysaa madaxa ayaa uu afka iga soo yar gaarsiiyey markaasaan waxa weeye u arkay inaan markaa hayo luquntii uu ila dagaalamay lugihii buu igula dagaalamay markaa oo markuu maryaha iga jeexjeexay waa marka uu markaa ii geystay dhaawaca magaraasaa xagtimaha badan markaasaan qorigii adigu haleelay markaasaan xabadda ku dhuftay xabadda markaa ayaan ku dhuftay kuwii kale way igu dul weehanayeen dabadeedna markii ay arkeen dee xabaddan meeshay ka dhacday ayay markaa iyaguna kaceen wagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa maxamuud cawil cali oo gorgorkaasi uu soo gaarsiiyey dhaawac isla markaana uu dilay isagu gacantiisa uu ku dilay oo ay soo bandhigeen taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliland.